السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا كسو دبادة 10 كيلوات قيبتي سدحاد كورسada hababka ilmo korinta habboon. habkani waxaa la yiraahdaa authoritative style ama waalidka isticmaala awoodiisa. 10kan labaad waxaan kusoo qaadanaynaa kii hore maadaama aan kusoo qaadanay qeexitaan guud oo ah muxuu yahay habkan, maxaa lagu gartaa, hab walba waxbaa lagu gartaa marka erayada lagu garan karo iyo eray oo ah hal eray oo aan idin sheegay oo aad ku xasuusan doontaan habkani. habka eraygaasna wuxuu ahaa ka waran. dabeecadaha waalidka marka ayaan rabnaa hadda inaan ka hadalno. sababta aan eraygaas u keenayo waxay tahay mar walba uu waalidka hadlayo horta waxaad ogaanaysaa go'aanka ama ilmaha amarka aad rabtid inaad siisid oo aan ahayn dee amar asaga ku xumeynaysid laakiin oo ah wax uu sameynayo. mar hore ayuu waalidkan diyaar u yahay maadaama xogaa uu bartay la tacaamulka ilmahan, muxuu ahay diyaar ayuu wuxuu u yahay inuu la xaaltamo cunuga. markuu la xaaltamayo cunuga micnihi ma aha in uu wixii uu rabay aan la sameynaynin waa siyaabo uu rabo inuu ma arkino ku aaminsiiyo ilmahan inuu sameeyo iyadoona laakiin ahayn manipulation wixii danta uu ahaa cunuga. ilmaha uu la tashto mar walba wax allaal wuxuu sameeyaa jadwalka cuntada xataa la karina wuxuu jecel yahay waxyaabaha uu sameynayo oo ilmaha saameyn ku lehba inuu mar walba ma arkino la tashto. la tashigaas waxaa abuuraysaa kalsooni ka dhalata waalidka iyo ilmaha sababtoo ah hadhowti way isla hadli doonaan inkastoo marba la isla hadlo laakiin communicationka ama wada xiriirka wuxuu noqonayaa mid wanaagsan maadaama la og yahay wixii la sameynaya ama wixii dhacay uusan ahayn wax surprise ah. ilmahan ila way soo korayaan caqli bay leeyihiin way ku fahmayaan. midda labaad nuqdada labaad oo lagu garanayo dabeecadaha waalidkan waxay tahay in waalidkani uu ma aragtay uu u sharaxo ilmaha sababta uu u amrayo. haddii maanta aad tiraahdid 3 saac waa in la seexdo 3 saac lagama dibdhici karo, waa inaad u sharaxdaa kaliya inaadan ku ciqaabaynin inuusan game ciyaari karin, saaxiibadiisa la hadli karin ama saaxiibadeeda aysan la hadli karin ama dee aysan waxay jeceshahay ama wuxuu jecel yahay cunuga uusan sameyn karinoo laakiin ay tahay caafimaadka ilmaha inuu ku jiro in hurdo saacado ku filan inuu helo inuu seexdo habeenkii si subaxdii ama maalinkii uu u noqdo qof yacni caqligiisa ma arkino micnihii caafimaad qabo oo shaqeynaya sababtoo ah hurdo la'aanta mushkilad ayay keentaa. markuu intaas u sharxo waxaa laga yaabaa in laga aqbalo 3 saac in aan lama arkin la seexanayo ama 4 saac habeenkii waxay ahaataba. waxaa kaloo jira inuu u muujiyo jacayl isagoo amarkiisa la fulinaya. again waa ku celinayaa amarka aan sheegayo micnihii waxa waaye hadda matalan waxaa rabtaa cunto oo healthy ah inuu cunugan cuno oo kale oo qashinkan waxyaabaha qaarkood la cunayo inuu iska daayo. wixii marka example aan soo qaadanaya 2 example aan soo qaadanaya. mid waxaan soo qaadanayaa oo Soomaaligan dhaqankeena ah iyo mid kale. waxaa jirto matalan hababka ma arkino loo qorsheynayo oo tusaale la isticmaalo project managementiga markii laga hadlayo muxuu ahay halkan project managementiga adiga markaad ma arkino maareynaysid muxuu ahay projectyada markaad maareynaysid marka waxaa jirto stakeholders kuwa ama hay-adaha ahaadeen ama dad aad la shaqeynaysid ama dad kaleba muhiim inay tahay inay ka qayb qaataan mashruucaas oo aad ka shaqeynaysid ama aad maareynaysid. marka mashruucii adiga marka ujeedaad leedahay waxbaad wadataa wixii aad wadatay adoo rabo in ma arkino lagu ansixiyo ama ay stakeholderskaas ku yeelaan waxaad leedahay waxa ay rabtay matalan waa doolshay dhaheen matalan cake waaye muhiimadda doolshadii waaye mogtahay doolshadii marka ma dhahaysid ma doolshaa rabtaa mise baastaad rabtaa ma dhahaysid leena baasta meesha doolsho maba aha adiga leen doolshaa danka ku jirto. maxaad leedahay marka waxaad leedahay maxaad jeceshahay do you like cake
with chocolate or with vanilla u fiirsayaa muhiimadda waxaa waaye waa doolshadii chocolate maad ku jeceshahay mise vanilla aad ku jeceshahay wixii marka aad rabtay waxaad u muujinaysaa cunuga inaad ma arkino choice siinaysid wixii asalka ahaana waad rabtaa hadda matalan waxaad rabtaa cunuga habeenkii caana matalan hadda kasoo qaad cambuulo kale cambuulaan jeclahay matalan kasoo qaad cambuulaan karsanaynaa cambuuladii marka intaa la dhihi lahay ma cambuula cunaysaa mise wax junk food aad habeenku cunaysaa waxaad dhigi kartaa cambuulo salbuko maan kariyaa mise cambuulo gaduudaan kariyaa meesha choice-kii marka wuxuu noqonayaa aniga gaduudaan jeclahay aniga salbukaan jeclahay labadaba waad karin kartaa muhiimadda laakiin maxay tahay in digirtaas la cuno ma arkino oo lagu casheeyo marka insha Allah taala waa in aan isticmaalo ma arkino strategy way in la isticmaalo habkan casharka saddexaad waxaan ku baran doonaa habkan la sheegayo saameynta uu ku leeyahay ilmaheena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.